السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرين جنة الكيغة مركلة سودة وهذا آدي هذا وماسنتين وهذا كم هذا علنا يا داوشة دا ملك استوى جوكتان إيا سيك استوى دي داو نيسان وربحنا دان مانتي دي هاي واحا أقوى وين وزيرك أمني قدها يا دالك مريكان كالهاندرو ميوركاس أو مانت بوغدي حدك مريكان كو اللو داقو مكسيكو غارحان حدك كوفريت أيا عود سيره أو إساقو الله أهلا يا عيدا مدى ثلاكيشا عيدا مدى حدك جوكتا واحا أو عود سيره أو الله هلو أموجينا يا إن وزيرك أمني قدها دالك مريكان كو ليها وان أتاق لأن هاي لباتدا كجرتا حدك iyo qulqulka dadka soo galootiga waxaanay dawladdu qarku saaran tahay in arintaasi ay ku guul dareysato codkaas sirta ayaa la helay durbaba waxa soo baa lagu baaqaya wasiirka amniga gudaha inuu saasi la gudoomiyaha gobolka Arizona ayaa ugu baaqay waxana wasiirka amniga gudaha uu ka warbixiyay tirada dadka la celinayo iyo waliba sharciyada loo cugsanayo nambaradaasi ayaan rabaa inaan maanta idii soo gudbiyo sidoo kale dawladda Mareykanka ayaa 3,000 oo ka tirsan ciidamadeeda mar kale dib ugu dirtay dalka Afghanistan si ay diblomaasiyinta safaaradda Mareykanka ee magaalada Kabul jooga ay u soo daadgureeyaan iyo shaqaalaha waxana sidoo kale shaqaalaha safaaradda lagu amray in ay burburiyaan dokumentiyada muhiimka ah si aysan gacanta ugu gelin ururka Taliban oo hadda ku soo dhow caasimada dalka Afghanistan ee Kabul kadib markii la 3 meelood marka loo dhigay laba ka mid ah wadanka ay soo qabteen sidoo kale tirakoobkii dalka Mareykanka ee la sameeyay sanadkii la soo dhaafay ayaa lagu dhawaaqay tirada dadka cadaanka hoos ayuu dhacday iyo waliba dadka madawga laakiin tirada dadka Hispanica ayaa korortay amaba Spanishka waan idii soo gudbin doona sidoo kale hay'adda FDA-da iyo hay'adda CDC-da labaduba waxa ay xaqiijiyeen amaba ay ku dhawaaqeen in qaar ka mid ah dadka Mareykanka la siin doono cirbad saddexaad talaalka cudurka coronavirus-ka hadaba dadkaasi la siinayo cirbada saddexaad maxay yihiin ma dhammaan dadka la siinaya mise dad gooni ah ayaa la siinaya warbixinadaasi ayaan maanta idii hayaa balse aan ku hormaro wasiirka amniga gudaha ee dalka Mareykanka Alejandro Mayorkas oo maanta muuqday magaalada Brownsville ee gobolka Texas oo dhacda xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico gaar ahaan kan koonfureed ayaa waxa uu kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha ciidamada ee jooga xadka waxana cod sir ah oo la helay isagoo la hadlay saraakiisha xadka joogta uu muujinaya inuu leeyahay dawladdu way u taag laadahay qulqulka dadka soo galootiga ee xadka Mareykanka ka taagan waxana ay dawladdu qarka u saaran tahay in ay lumiso amaba ay ku guul dareysato xadka inay xakamayso dadka ku soo qulqulaya arintaasi ayaa laga helay cod sir ah isagoo saraakiisha xadka joogta la hadlayay wasiirka amniga gudaha sidoo kalena durbaba waxaa soo baxaysa in loogu baaqo inuu iscasilo waxana sidoo kale ugu baaqay gudoomiyaha gobolka Arizona Doug Ducey oo isagu yiri isagoo fiirinaya ammaanka iyo weliba danta dalka waa inuu iscasilaa isagoo sidoo kalena loogu baaqay iscasiladiisa kadib markii 20 sano tiradii ugu badan ay ku soo qulquleen dalka Mareykanka oo ay soo gaareen sidoo kalena sargaal ka tirsan ciidamada xadka jooga ayaa waxa uu yiri waxaan u baahannahay inaan sharci darro ka dhigno soo galootiga sharci darrada ee dalka Mareykanka la soo galayo hadaba Alejandro Mayorkas ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay wasiirka amniga gudaha tirada dadka wadanka soo galay iyo sidoo kale dadka la celinayo iyo sharciyada loo cugsanayo Alejandro Mayorkas waxa uu yiri qulqulkan soo galootiga ah waa uu jiray ilaa iyo bishii Abriil ee sanadkii 2020 laakiin hadda bilihii la soo dhaafay si xad dhaaf ah ayuu u kordhay marka la eego qulqulka dadka soo galootiga ah waxa uu aad u kordhay intii u dhaxaysay bilihii February iyo July waxa muuqanaysa in hadda 934,829 wadanka ay soo galeen bishii June 988,829 ayaa soo gashay laakiin wasiirka amniga gudaha wuxuu yiri tiradii ugu badneyd waxa ay soo galeen bishii July waxa uu yiri 212,602 qof ayaa waxa ay isku dayeen inay xadka soo galaan dalka Mareykanka oo ay soo galeen 317% ayay korortay marka la barbar dhigo ayuu yiri bishii June ee sanadkan 2020 waxa uu yiri inta badan dadka soo galayay waa dadka singleka ama kelikaliga ah 12% ayay ahaayeen 600% waa hoos ayay u dhaceen marka la eego bishii June waxa uu yiri 95,788 qof oo 45,000% dadka soo galay bishii July ah waxa uu yiri waxaa loo diiwaangeliyay in la celiyo iyadoo loo adeegsanayo Title 42 waa sharciga aan idin sheegay oo difaacida dadka Mareykanka caafimaadkooda oo hay'adda CDC-da ay soo saartay iyadoo loo adeegsanayo ayaa dadkaasi la celinaya waxa uu yiri 116,884 iyagana sidoo kale iyagoo loo cugsanayo
تايتل ايد ودن كوا لغا ساري دونا تايتل ايد مركو وحوي هي وا شرعي اميجريشن او كونغرس كدلك امريكان كا اي ميل مريان سنه 1920 iyo 2 isagana sharciigaas ayaa loo ogsanaya tirada dadka intaas leeg sidoo kale waxa wada 85563 qof oo dad single qaangaar ah oo 78% kibana iyagana wadanka waa laga saari doona iyadoo loo ogsanayo title 42 sidoo kale waxa wada 9448 oo qoysas ah oo 12% kibana wadanka waa laga saari doona iyadoo loo ogsanayo sharciiga la yiraado title 42 ayuu markale ku dhawaaqay waxa weeye 24,880 qof iyagana wadanka waa laga saari doona iyadoo loo adeegsanayo ama loo ogsanayo title 8 marka 73,810 qof ayaa iyagana sidoo kale wadanka laga saari doona iyadoo loo ogsanayo ama baa lala tiigsanayo sharciiga title 8 marka labadan sharci ee title 42 iyo title 8 ayaa dadkaasi loo ogsaday dhamaantoodba in wadanka laga saaro haddana masaafurintu waa ay socotaa xadkuna waa xiran yahay yiri wasiirka amniga gudaha waxa intaas ku daray in xaaladu sidan inay ku sii socoto dawladdu aysan u dulqaadan karin codka sirta ah ee laga helay maanta markii uu la hadlay saraakiisha xadka joogta wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas waxa uu ku yiri dawladdu ma u dulqaadan doonto in xaaladu ay sidan ku sii socoto marka sida muuqata hadda tir aad u badan ayay dawladdu celinaysaa oo ay tarxiilaysaa xubnaha xisbiga Republicankana waxay leeyihiin dawladdu hadda waxa ay qiratay inay ku guuldareysatay wax ka qabashada arrimaha xadka intaasi hadii arintaas aan ka gudbo dawladda Mareykanka waxa ay doonaysaa in diblomaasiyinteeda iyo shaqaalaha ka jooga safaaradda caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul in ay si degdeg ah halkaas uga soo qaado wasaaradda arrimaha dibadda waxay ugu baaqday dadka Mareykanka ee ku sugan caasimadda Kabul sida ugu dhaqsiyaha badan inay wadanka isaga soo baxaan ururka Taliban ayaa hadda waxay la wareegeen 11 magaalo oo waaweyn oo ku yaala dalkaasi gobollada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Herat Gasni iyo waliba Kandahar caasimadda Kabul ayay ku soo dhow yihiin sidoo kalena 4,000 oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee ku leedahay Kabul ayaa hadda si degdeg ah loo soo daad ururka Taliban 3 meelood 2 meel oo ka mid ah wadanka waa ay la wareegeen sida sawirkan idinka muuqata xilli 3 toddobaad ay ka harsantahay oo kaliya ciidamada Mareykanka inay ka soo baxaan dalkaasi ayaa hadda ururka Taliban ay soo xoogaysanayaan guud ahaan wadankaasi ay la wareegayaan shaqaalaha safaaradda Kabul ay ku leedahay Mareykanka waxaa lagu wargeliyay in ay burburiyaan dokumentiyada muhiimka ah iyo sidoo kale sheyaasha uu ku qoran yahay calanka Mareykanka iyo logooyinka si ururka Taliban haddii ay la wareegaan safaaradda aysan propaganda aysan ugu isticmaalin shaqaalaha ayaa lagu booriyay dhammaanba dokumentiyada muhiimka ah in ay burburiyaan sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqay tirakoobka dadka Mareykanka ah ee la sameeyay sanadkii la soo dhaafay ee 2020-ka tirada dadka cadaanka ee Mareykanka ayaa hoos u sii dhacaysa marka la barbardhigo sanadkii 2010-ka sanadka 2020-ka marka la barbardhigo tirakoobka wadanka Mareykanka 10 sanaba hal mar ayaa la sameeyaa waxana tirakoobku hadda uu muujiyay in dadka cadaanka ee dalka Mareykanka ay 60% ay ka yar yihiin tirada dadka wadanka ku nool ku dhawaad 20 milyan ayay hoos u dhaceen marka sanadkii 2010-ka la qamista ayaa lagu dhawaaqay tirakoobka waxaana uu muujiyay in dadka cadaanka ee dalka Mareykanka ku dhaqan 18% ama 17.7% taasi oo 60% hoos u dhac weyn laga dareemayo dadka Hispanic ah ayaa kor u kacay 18.7% ayay yihiin dadka Mareykanka ku dhaqan dadka Black ah Black Americanka 12.1% ayay yihiin iyadoo sidoo kalena dadka Asianka ay yihiin 7% magaalooyinka ugu waaweyn wadanka ayaa waxaa la sheegay inay yihiin magaalooyinka New York Los Angeles, Chicago, iyo Houston iyo sidoo kalena Phoenix waa magaalooyinka ugu waaweyn. Magaalada Phoenix ayaa magaalada ugu badan ee kobcaysa ama koraysa iyadoo 80% ay dadkeedu kobceen. Sidoo kale dadka cadaanka ah ayaa wali waxay yihiin dadka ugu badan wadanka marka tira ahaan la 204.3 million ayay yihiin dadka wadanka ku dhaqan marka la eego dadka cadaanka laakiin marka la barbardhigo sanadkii 2010-ka oo ahaayeen 223.6 million waxa muuqanaysa in hoos u dhac weyn uu halkaasi ka jiro sidoo kalena dadka Hispanic ah dadka labaad ee ugu badan wadanka waa 62 million 18% ayay yihiin kaalin saddexaad waxaa soo galiya dadka madowga ah oo 12.1% waxaana ay yihiin 13% dadka cadaanka ee wadanka ayaa hoos u dhac weyn ku yimid sanadkii 2010-ka ilaa iyo sanadkan 2020-ka 5 milyan ayay hoos u dhaceen haddana waxay yihiin 17.8% dadka wadanka New York ayaa ah magaalada ugu dadka badan 8.8 million oo qof ayaa ku nool gobolka Vermont ayaa waxa uu noqday gobolka dadka ugu badan ee cadaanka ay ku nool yihiin 95.5% dadkiisu waa cadaan halka caasimadda DC-na dadka ugu badan ee madowga ah
ay ku nool yihiin waa caasimada dalka Mareykanka gobolka California ayaa dadka cadaanka ay ku yaryihiin waxana ku badan Hispaniga oo 34.4% dadka madawga ah waa 4.9% dadka Asiaankuna waa 36.5% sidoo kalena gobolka New Mexico dadka ugu badan ee ku nool waa dadka Hispaniga 47.7% waa Hispanic halka sidoo kalena gobolka Puerto Rico 98% dadku ay Hispanic yihiin ugu dambeyntiina hay'adaha FDA-da iyo CDC-da ayaa labaduba waxay ku taliyeen in dadka qaarkood la siiyo cirbad saddexaad ee tallaalka cudurka coronavirus-ka dadkaasi waa dadka qaba cudurrada oo lan waxana dadka la siinayay tallaalkaasi yihiin dadka labada kuuro ee shirkadaha Pfizer iyo Moderna qaatay Johnson & Johnson kuma jirto dadka la siinayo marka cirbada saddexaad waa dadka cudurka kansarka laga daweynayo dadka xubno lagu talaalay oo transplanti ah iyo sidoo kalena dadka daawooyinka qaadanayo gabi ahaantoodba waxaa la siinayaa cirbad saddexaad sida shirkadaha CDC-da iyo sidoo kalena FDA-da ay ku taliyeen 167 million oo dadka Mareykanka ayaa hadda la talaalay cudurkuna weli waa uu sii kordhayaa gobollada Texas iyo weliba Florida 400% dadka isbitaalada loo dhigayo cudurka coronavirus-ka gobolladaasi ayaa hadda ka imaanaya sida muuqanaysana waxaa la leeyahay gobolka Florida marka la eego kiisaska laga helay waxa ay u dhigmaan ilaa iyo 30 gobol oo gobolada Mareykanka ah laga ma helin kiisaska toddobaadkii la soo dhaafay laga helay gobolka Florida marka labada gobol ee Texas iyo Florida waa gobolada ugu badan ee hadda cudurka coronavirus-ka laga helay aad iyo aad ugu mahadsan tihiin daawashada oo warbixinada ugu dambeeyay waan idinla socodsiinayay hadii aad nala joogtay mahadsanid hadii aad nagu cusubtaa fadlan channel-ka subscribe saar gambalaalkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya hela warbixinada aan soo geliyo sidoo kalena muuqaalka hadii aad dhameystahay maamin inaad like saarto laagtu waxay naga saacidaysaa muuqaalku dad badan inuu gaaro asxaabta hadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida aad ugu baad uga faa'iidaystay intaa mar kale kulmi doono waa saaxiibkeen cilmi waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.